kulan waan wanaagsan idil ahaan tiin baa xiyaarta wada nagla xidhuudhay meel kasta oo dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinta nifaaqidaada waxaan daawadayaal barnaamijkeena aan dirada ku saari doona warka kooban oo ku saabsan dawlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan ba geeska Afrika iyo waliba dalkaas Ethiopia qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamid ah madaxweynaha maamulka Soomaaliland oo sheegay in ay madmadow badan u soo dhaxgalay heshiiska iyaga iyo dawladda Ethiopia oo sidoo kale sheegay in laga fiirsan doono gabi ahaan ba heshiiskaasi iyo waliba xaaladda uu ku qotomo aad moodo buu yiri in xaalada badan ay ku gadaaman yihiin daba weynu ku qada dhigi doonaa madmadowga faraha badan ee soo kala dhaxgalay dhanka kale madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida oo si weyn aad mooday inuu cabirayay xilli wareysi uu siinayay in uu ku aamini lahaayay golihiisa wasiirada warbixina ay siinayeen laanta afka Soomaaliga ee BBC da isagoo haatan isagu soo fadhiistay kana hadlay xaaladda dawlad deegaanka Soomaalida ayuu sheegay in afar qodob oo waaweyn gabi ahaanba looga codayn doono shirka wada tashiga qaran ee dhawaan ka furmi doona gabi ahaanba caasimada dalkaasi Ethiopia ee Addis Ababa waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkan dirada ku saari doonaa shirkaasi iyo waliba natiijada ka soo baxda asxaabta dawlad deegaanka Soomaalida ma wuxuu tami doonaa mase ka hadli doonaan maxaase la gudboon xisbiga ONALEF ee haatan ka biya diidan gabi ahaanba shirkaasi Professor Kaynaan oo laftigiisu ka mid ah aqoonyahanka dawlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga hadlay waxa uuna tilmaamay inuu yahay masraxii lagu gowracay lahaa gabi ahaanba dawlad deegaanka Soomaalida uusan wax danana aysan ugu jirin gabi ahaanba ummada Soomaaliyeed qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal dirada ku saari doonaa barnaamijka waxa igala faaqidi doona ninkii inta badan ka faalooda xaaladii ugu dambeeyay dalkaas Ethiopia Dr. Shido aan ku soo dhaweyn doono Shido soo dhaw waa dhaway saaxib aad iyo aad baad u mahadsan tahay Colonel Farabgodow Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha maamulka Soomaaliland war culus oo ku dhawaaqay muddo dheer laga warsugayay Muuse warka uu wareysiga uu BBC da siiyay warka uu ku dhawaaqay waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed inay ku diirsadeen ayaad moodaa inkastoo Muuse hadaladiisa qayb ka mid ahna uu mugdi weyn ku jiray ama madmadow badan uu ka muuqday oo maartay uuna xaqiijinin oo maartay uu si uga hadlay ee saf dulmar uga hadlay Muuse BBC af Soomaaliya laanta af Soomaaliya BBC ay wareysiyay waxay wax ka weydiyeen heshiiskii maadaama madaxweynaha kaga dhamaaday Soomaaliland ay u socoto doorasho 13 November oo usbuucii wax uu naga xigo doorashada dhacayso aan la hubin inaad soo noqon doonto kursiga uu madmadow badan ku jiro shacabka Soomaaliland xisbiga wadani ay sanadkan aad ay ula qeyraysan yihiin horta dib u wax la weydiyeen ma laga yaabaa inaad soo laabato ma laga yaabaa sayd u aragtaa saameynta ay doorashadan sanadkan leedahay Muuse wuxuu meesha ka saaray inuu dhici doono wuxuu yidhi rag way laga taban inuu bani guushura alabaal in kama wada farxiso maartay guush kama wada farxiso marka waxaan rajaynayaa inaan soo bixi doono waa sida aan dee aan u diyaar garoodiyay qaabkan soo diyaaray markaan arkay inay dhamaystiran tahay ayaan u arkay biiri xisbiga wadani wuxuu ku sheegay kuwa maartay durbaanka waa la wada tuntaa biiri waana la kala tuntaa waad artay biir hargeysa waxaan ka sameynay wacdari hanshaal ka dhignay biir wacdari ka dhignay waad artay biir fagaar ah markaa isku yimid horta dadkaasi waxay yihiin hadda su'aal ku weydiyo dadku ma ki soo baxba ma u yimaada reer hargeysa waa wax lala yaawe comment ka dhaxnay dadku waxa la yiri war Muuse hadina reer maxaa u soo baxdeen meel kale magaalada ma suuq la soo xiray rag ba ganacsi weeyba soo laab si ay Muuse waa karo Muuse maxaa u dhashay aragadi marka meen arkaan bay rabaan mise sewu maya jacayl aan Muuse qabnay kuleen jacayl aan u qabno ay kuleen Muuse waxa lagu sheegay 1 milyan ka badan oo qof ayaa soo baxday oo aba Muuse ku xisnayay dal xoreeyaa tahay dal difaac ah leh waa oromo fara badan oo meesha la keenay maxaa ka jira maxaa ka ognahay Muuse talaabooyin badan muuqadaya xadoo xataa in la adeeg Soomaali dhalinyar laga soo qoray codayn doonta la sheegay marka Muuse uu dadaalaya kursigiisa inuu xaqiijiyo ayuu rabaa sidii uu ku soo bixi lahaa marka Muuse de waa u jeedaa sida waxa la yiri xisbiga wadani gul gul ka dambeeyso gul ma noqotaa la yiri xisbiga wadani soo laftigiisu banaan baxar gees kama dhigan misuud maalintiisa way laaban tahay hargeysa inay u laaban tahay umaleen inay u laaban tahay ha sababtu tahay hargeysa muuqaalkeeda ma soo bixin wali qoladan meelahan burcay ee awdal iyo dhulka umay ororodaan dhankaas mucaaradku ku xoog badan yahay umay ororodaan bar hargeysa waa soo weynaa inta soo baxda laakiin haddii reer Soomaaliland ay baraajeeyaan tan wadiitu ka weyn soo bandhigaan
waan dhahayna guushii hore guushana ka dambeysay waan dhahayna laakiin muuse afar laatag saac la soo dhaafay asaga haysta hawada calankiisa taagnaa muuse xataa wuxuu soo bandhigay diyaarado xisbigiis ku buufsan yihiin diyaarado xisbiga wadan lagu xisbiga kulmiye calankiisa lagu buufiyey ayaa la soo bandhigay awal xisbiga la oran jiray ee Faisal Cali Waraabe ee uu ciid as waxa uu ku dambeeyay kaade mugtaysiiso xisbiga kalkaal balna xisbiga kalkaal xisbiga abanaan ma xisbiga kulmi ee noo Faisal Cali Waraabe Faisal siiso waxa uu xoojiyay la xoojiyay labada buu la socda Faisal ya kulmiyana uu la ka magareey uu dira taageerayaas raac buu dhahan wadan ugu dira labadan lacag ku qaataan soo mujarac soo madaxweyne ugu soo baxay wogiyan kooda uu dhig taageerayaashu u codayaan dhige waxay geysi wixii salaasin kulmi uu tagay wixii salaasin asagu Faisal waxa waa haddii hal maal soo qabanayeen la maarkin Faisal ya soo hal maal ololayeen la maarkin hal maal ka min muusabe Faisal waa laga yaabo Faisal Faisal wariisu Faisal xalmaal xaq warbaahinta iyo qabiilada Soomaali wax laga weydiyo intaas ku fiican yahay waa qabiilada media waa arigtu waa la furanay la Faisal ee madaxweynaha waa laga daayay Faisal in madaxweynuhu ku kirwaa karta waxa waa sharax burko galan waa ha sharax burko mitqan doorashada maxaa Cabdulla Farmaajo nin dhahay guddi doorashada waxa ku cusanaya ilaa maalinta jimcaha lacagta iga maqane hal laygu daro doorashada waqtiga dib laygu dhig nin dhahay jimcaha ee lacagta qolo mareekana lacag soo diray dhig lacagta iga soo daday ilaa maalinta jimcaha la gaarsiiyo sharax madaxweynaha ah maalkaas lacagta banka lacagta 300,000 ee sharaxnimada la shubay ha ugu dambeeyay marka burka sharax burka mareekana ku laabtay waa hadlo bartaan muqdisho shir jaraad ku qabtay ee xuur doorashadii ee gudub doorashada way diideen in inta lacagta mareekan laga soo diray ay suugaan jimcaha marka lacagta 300,000 ahayd waqtigeeda ay ga dhamaaday bangiga lagu shubay dawladda marka waas kaga xaray warbaash sanad dhamaad soo sharci wiil waag marka Faisal Cali Waraabe lacagta shuruudda Soomaaliland doorashada bangiga lagu shubo iyo shubiki ba shubi karo asan waa maga inta doorashada markay dhamaato madaxweynaha soo baxay wuxuu dhaa mucaarad baana xisbi meel kasta uu qeyliyaa warbaahintu la qeyliyaa maalka doorashada soo gashay lacag ma bixiyo Faisal Cali Waraabe waa gartay Itoobiyaanu noqon doonaa hadalkii marka ka soo yeeray dhawaan ee Abiy Axmed ee ahaa ee waxa rabaa inaan ku socdo Faisal ee Muuse hadalkiisa haye Muuse heshiiskii MOU da ee wax laga weydiyay wuxuu yiri wax horumar ah lagama sameeyin inaba wax horumar ah lagama sameeyin buuri tashwiish faran iyo weerar badan waa lagu qaaday buuri si uuna heshiiskaasi u meedha dhalin ee madmadow badan ayaana ku jiray buuri wala xataa hadalaysi waxa kamid ahayd in ay ka fiirsan doonaan maadaama Itoobiya xagga Itoobiya ka socon waayay bilaa anaga xagga naga diyaar saacad kasta ka abuur Itoobiya cadaadisay kala oo diblomaasiyad oo Itoobiya sida gacanta lagu hayaa mugti Abiy Axmed Xigaasi asagu barnaamij waa barnaamij soconaya halkii seef taagnaanaya maalba Itoobiya tan u dhaqan galo laakiin Itoobiya si qaris ka turo u wada kartaa waxa musaasal buug buug kan isla Itoobiya yar lagu maamulaa waxa la leeyahay haddii xabad ku rido xabad wayna fashilin kartaa laakiin si isteeb isteeb hal mar rugta dalag ah ay ku tageen la leeyahay marka muuse wuxuu yiri inaan xataa ka fiirsano oo dib u eegis ku sameyno ayuu badan tahay miri wakaas ee waa gartay ee dhawaan waxaa wareysi bixiyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dadkii wuxuu u macaaneeyay shirki shirki buu macaaneeyay afar qodob baana looga doodayay baa federalism-ka calanka iyo waliba magaca Itoobiya loo bixin doona iyo luqada waxay ku muuqataa ee hadalka ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee ka soo yeeray Mustafa Maxamed Umar horta hadal wuxuu ahaa ee wax badan cadeeyay wax badan kala saaray hore waxaad u ogeyd BBC-da ee jumcaha soo dhaafnay waxaa dood cilmiyeed loo qabtay ururka oo wanaag afayankooda cadaan iyo hirmoowe iyo afayanka xukuumadda Mustafa ninka lagu magacaabo Cabdi Rashid Cali ninka lagu magacaabo ayaa loo qabtay dood cilmiyeed Cabdiqaadir Balla ha Cabdiqaadir Rashid ma Cabdiqaadir wey ha Cabdiqaadir Rashid Ducaale waxa salla yaa la dhahaa labadaan baa dood loo qabtay we ninkaasi wuxuu baray barqa gasiin cadaanina dawladda Saudi cadaanada xagga laga maro wuxuu dusha wuxuu ka fool u cilad ma tashamala iyo turjuwaan baa tahay dab qoyd baa halkaas ku bilaabay baash cadaan dhex halkaas ku bilaaba awl labaan waa labadan inay sirfay laakiin Mustafa wuxuu la bayaanay Mustafa yaa wixii mid madawga saaray shikigi iyo balaayadii ee wasiirkaas maalkaas wuxuu yiri wax aan loo cuntayna ma aqbalayno laakiin Mustafa meesha uu ka saaray taas Mustafa wuxuu yiri baasha afar qodob baa ugu muhiimsan afar qodob horta wuxuu yiri dadka deegaanka Soomaalidu waa inay garwaaqsadaan Itoobiya ka tirsan yihiin dowladda Itoobiya sadar Itoobiya aad sawx kuntana waxay jahayso inay ku gowracayaan horta waa inay qirtaan biir waa inay iska dayaan bil khayaaliga iyo dhalanteedka
iyo xagashada maamulka deegaanka la xagaynayo maamulka deegaanka dowladdaas ka mid yihiin mid dowladda Itoobiya raad soo xud Itoobiya markii hadda qabiil wax diiday dowladda Itoobiya diidan bii hadda xamaal qaran dagaal ba ku jiraan dowladda Itoobiya barnaamijkeeda diiday oo markii dagaalada jiray dowladda Itoobiya diiday maamulkooda meen ku xasanayn shacabka deegaanka Soomaali waxa ay Itoobiya diidan wakoo inay dowladooda cunaan ma shacabka deegaanka Soomaali Mustafa xukuumadda adeeyay bay ku cayaan Itoobiya la korba ba arkaan barnaamijka Itoobiya yahay inay dowladoodu Itoobiya ka tirsan tahay ma aaminsan siisa xukun markii la riday ma dowladu soo jeedo waa ina systemka kor la diido waa shacabka ay dowladu soo weeraraan shacabka maamulka deegaanka weerareen waa dibir uu kala doqonay laakiin xukun tani maamulkiina waxa uu kuma maarka maamulka waxa uu calaamad u jiro siisa shacabka markii wax diiday waxa ay dowladu Itoobiya ku caan maamulkoodan ay ilaashaan ma rabaa ay shacabka deegaanka Soomaali maamulka riday tabaqooda kale rabaa meesha markaa waa lacag raadis iyo xil raadis iyo xilaas mooyeene horta dadka deegaanka Soomaaliyeen waxa la ahayn inaad moodaan oo dhanka siyaasadda inay ka aradayeen madmada dadka deegaanka Soomaalidu Mustafa wuxuu sheegay inay dawladda Itoobiya ka tirsan yihiin nidaamkii ka yimid aad sabab in deegaanka lagu maamulayo mucaaradii maxaafadna lagu gowracayay yuu sheegay laakiin afarta qodob ee lagu codeynayo iyo Mustafa faahfaahiyay horta in federaaliski laga doodayo Mustafa wuxuu sheegay muuna qarin waxba barnaamijka federaalka wax weyn mise sare buu waa laga doodi dad baan ka soo ashtay kooday federaalka oo keenay in dooda la furo waa ku waa Itoobiyaana ya ka soo ashtay kooday federaalka mise xanoo maaha anagu maana keenin dawladduna ma ina keenin shacabkii aan maamulaynaa naga soo ashtay kooday oo federaalka laga tago waa qodob waa laga doodi waa loo codayn dadka malaayiin dal soo keenayo ayaa u codayn aqlabiyadu dhankay u badato hadii la hala guraha dawladda awood badan hala dhiso taas ha la dhisi taas ha lagu gowracayay minista waa ko waxa ma qarin baadiyo wax uu qariyay mustafa malay taas waa federaal kabiir mid calanka ka hadlay calanka ma iska saaran tahay totally totally hadii la dhaca calankaas laga guuro waa laga guurbayar waa loo codayn cod hadii aqlabiyad lagu meelmari in calanka Itoobiya noocaan la taaro calan kale ayaa afarta ayaa maabka darkiisa ee waqooyiga iyo koonfurta iyo bariga iyo central Itoobiya kaasi u badan tahay de hal calan oo gaar ah oo la nama yelnay inay carumada hal calan oo yelnayna ma fahad hal dowlad deegaan ma noqonayna hal madaxweyne yelanayna hal ayaa madaxweynaha madaxweyne noqday inuu ku xigeenaa noqon ma fahad hal commissioner ba yelnayna taliye booliska oo wax Itoobiya ka dhaxayoo wax Itoobiya ka dhaxayoo waay shacabkeena ayaga hadli way soo shacabkeena ayaga Itoobiya diidi way ma fahad ayaga wax noqon way ayaga wax noqon way marka in la safiican safiican wadada lagu rido waan soo dhaweynayna way aaminaan baash ama iska dhiciyaan ayay wada kululaadaan ay kacaan taara waa soo dhaweynayna ee Mustafa wuxuu sheegay calankan in loo codayn doono meeshi loo bato inuu raaci doono Mustafa wuxuu sheegay cid la jujubay ma jiro cid la abuurnay male meeshan guddi rayid shacabka kasoo dhacbahay oo commissionka la dhaho ayaa la doortay wiil nimankaasaa qabanaya annagu makhraatiyaal baan ka noqonayna goobjoogyaalaan ka noqonayna haddaan xisbiga dalalahayeenahay xisbiyada kasoo galaya ee lagu casuumayaa ka midnahay wiil hadda saaran xisbiga oo laga faa'iidaday wiil haddii diyaar iyo taalaa wiil waxa ugu khayr badan bay ka soo qayb galaan wiil annagu marka wuxuu yiri ana Mustafa daanahay makhraati baan ka noqonayaa wiil Abiy Axmed iyo ana waan soo banaay miiska soo wada fadhiisanayna guddigaasi waa tim la soo abaabulay oo ma aragtay u xil saaran barnaamijka protocolkii waxaas u xil saaran waa ayaa shirkan maamulanaya ma fahad ayaa dadka codka dhiibay dadkan codka lagu dhamay shakhsiyaadka loo galay inaan khudbada ayaa ku soo qori wixii ay diwaan geliyeen bay u soo gudbinayaan sharci dejinta iyo dawladda waxa saas waqtigaas sharci ku noqon miyey marka wuxuu yiri oralkeen aniga yeelayn war aanu masaad makhraati ugu tiban ogaayay shacabkiina jagar san Itoobiya ayaa diidi waayay ma fahmay midaas roo midaas Mustafa sidoo kale wuxuu ka hadlay nidaamka BB da dad baa kasoo ashtay koodibayeen xisbiga BB ee talada haya dad baa diiday in qaab dhismeedkiisa iyo qaab dal ku maamulo kuma naqancin ayadana waxba la iska weydiin bi miiska la soo saari BB shuruucdeeda miiska la soo saari iyo waxa ma aragtay ayada u qoran inta la ku maamulayso amis kala soo saari taayada waa loo codayn taas waa loo codayn haday bibi khaldan tahay bibi nidaamkeeda waxay ka bedeli nidaamkeeda idan kuma musho waxay ka bedeli mid kale oo sheegay waxa waaye luqada luqada xamaariga
dad baan yar ka shaqay tagood kulay waa oromo oromo moqtay maalinki dalka youtube isbeddel ka dhacay abi la keenay ee xisbiga mucaaradka yimaadeen ee jawhar maxamed lagu soo dhaweeyay magaalada adisaba iyo oromadu ka hadashay oromadu waxay sheegeen in luqadan ay dhib ku tahay waxa halkaan ay warkaan cadawgooda luqadisa ku hadlayaan ay warkaan waxaan luqadan luqad ka tahay xeerro aan loo bedelo abi wuxuu soo bandhigay waxa ku sheegeen hadaada ku bedeli karaan af oromo af ingiriis loo bedel badan ama af carabi si ma daaman hadda shacab kutubi ku wada luqada Soomaalidu waa shacab dadka luqada Axmaariga ah waa dad yar dad yar waa dad Soomaali dadka luqada Axmaariga ah waxa uu deegaan ka imid dadka tira Axmaariga ah wala yaqaan waxa uu jawaasi sameeyaa may hebel hebel balaah ya Axmaariga ah qolow aan jiray baba bartaanba baba ogalaba marka waxa la yiri luqadan dadka ku hadla dadka ku hadla dadka ku hadli ma badan Itoobiya ee la loocdinaya anta aad baa u taageeraya in luqad Axmaari laga guuro ama English loo guuro ama Carabi loo guuro ama luqad kale aad baa soo dhaweynaya marka qolada Oromada waxay u codeynayaan in luqad English lagu hadlo hadii luqad English lagu hadlo dalka Itoob dadku luqad English waqti bay gelinayaan hal arki doona wiil fo fo qasabay meesha Itoob baan dad leheli wiil jaamacad soo luqad English ku hadli kirin hadu waxa leeli doona wiil primary ka soo baxay maadaama luqad dalka tahay primary ka soo baxay luqad English ka active ku hadli doona ee dalka Itoob islaaxawta hadaba luqada technology waxa lagu isticmaalaa tahay ana waxaan u maleeyn codaynta horta luqad English ay lagu guuleysan doono qolada raxmaaraha qacna ka yir doonto yeela tahay oo Soomaalida ay u codayn doonto Axmaariga laga guuro Oromada ay u codayn doonto afarta oo Birishaan guur ku codayn doonaan ma fahantay iyo qolaha shacabta confederates isku raran daba marka faragada horta Itoob waxa ka soo garanaya marka bal aadaha su'aashina ugu soo celiye lacala ba dii federalistiga laga guuro calanki laga guuro aw seed warta shacab idin jawaab maxay ka jawaab celin karaan maadaama federalism inagu wax ku lahayn haduu federal baba intuuba aan ku noqonayn erbad bad lagu ridi niyahow shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ku sheegaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida wax jawaab celin ah oo ka soo baxaysa anigu ma aaminsan sababtoo ah dadka shacabka waa dad waxa weeye waa dad la meel mariyay weey waa dad waxa weeye gacanta lagu haya weey waa dad hammigii iyo noloshii iyo bara iyo inay baraarwaan oo qeyb kood la tartamaan laga dilay way marka waxa la yiri Soomaalidu waxay ku maamahdaa ninka jeesan xanta laga ma qarso dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida dhaqaalihii baa laga dagaalamay aqoontii guud baa laga dagaalamay mid gaar ahaaneed baa laga dagaalamay dhan walba loo baxdilay waligood yaa la hoob 1900 maxaa ku dhahaa 1948 markii Itoobiya lagu wareejiyay Ingiriiska ku wareejiyay waligeed iyo Alle had shido Itoobiya badalada bay ku haysay tanna waa mid ugu dambeysay waliba waagii hore waxa la lahaa kilal baan leenahay madaxweynaan leenahay baarlamaan baan leenahay hadda hadii tan u dhacdo baarlamaan la yeelan maysa kilal la yeelan maysa deegaan la yeelan maysa waa laga badan yahay afkana lagaaga istaag waan gartay marka dadka shacabku u dad isdhaqaajin waa tabdi hadda uu lahayd madaxweynaha uun biyo qolada maamulka uun bay aadi mooyaan Itoobiya aadi ma hayaan waa dibad baxay adduunka ma tusayaan ka mudaharaad ee Itoobiya ma jirto diga kale mudaharaad ma jirto waa la wadad la cabriye wey hay waa dad la cabriye wey waan garay deegaanada kan ku su'aal ibn raga wadiyo deegaanada dalka Itoobiya qolada markii dawladda Itoobiya ka soo horjeedo ee dawladda Itoobiya ka waxa dadka kale dawladda Itoobiya ka shaqeynayaan aad sawir aan la dumiyaan amara aad sawir aan la dumis oromo aad sawir aan la dumis way dumis Soomaalidu inay dumiyaan maxaa jiraa sabab oo maamulkooda ay ku mashquul oo ay ku mudaharaadaan wadooyinka waaweyn ee laamiyada godan iyo gobolada ku mudaharaadaan caalamku soo aljeeriya meel kasta la hadlo dhaw waxaan diidanahay Itoobiya yaa waxa diidaya ku sheegay haye waxa diidaya horta niman maamul la dhaha meesha loo sameystay maamul gobolada oo ku jiraan maya maamulka kelabka ee jooga ciidan baa yay leeyihiin waan garay ciidan iyo boos la dhahay leeyihiin haye oo nimankii maxaa wada jabada lagu la dagaalamay haye aan qisa kaga sheekeeyay markii bariga jil ogaadeen markuu jil jiray ee dadka shacabka lagu xareyn jiray ayaa nin onelif ka soo xarooday baa waxaa laga dhigay wuxuu ka mid noqday dadkii ciidanka adigu ciidankii buu qortay ayagii buu la hawlgalay muddo dheer ee magar waxaa lagu soo wareejiyay dadkii jeelasha maxaan ku dhahay wax jirdilahayay dadka maraamarahay baa lagu soo daray masaga lagu soo daray sidii baa lagu soo daray ee dadka leenay dadkii ma dadkii dadka maraamarahay ee dadka leenay yaa lagu daray masaga yaa sidii lagu daray oo alif hore waa oo alif buur hore waa
وان قرتي نينكي يا دكتي شعبك أوجع كل هذا مرك نينكي المرك ضد كم مرة مرة يانا نمن كلو سراكيلو يتوبيا أن يقول هذه كلا كلا الك يا عبدي لي يا ماشي دبت هاجونا فردي سدو حمر عمر حي هي نينكي مرك ضدكم مرك مرة مرة حيو سؤالها ويديني إلا أنك نعيد نصوم روح هاي مقر مركي وحكاش كثير هيو حتى بحقوق سيرعة كيسو بركو كلا فولي بركو ميها لاتو مقول فل عيدو مدعوني مركي زورو لوفي عكاس كتا قنيري عيدة هاي مبادعوني هاي نو روح البدلي نكي هاي نو روح قعنس بدلي ايو قعنس كدلي وان قرد ما نكي دنبي نينك انا وادتك اللي صور عقابي اتشالك اللي صور مريب وكوتشراه أصيغ أهر الله سعقابي سهر الله سعقابي هاي نكي بسؤال ويدي وان قرد وحال لغيري نيهو ضدك مركات مرمرة سكوبة كلوي ما كنا معانا عتاد لو تد كل فطنة والبعيد عن هاي دمنا هي ما حد كوا ضدك ما ترتيب مرمرت أو ضدك ما حد وقول دلزة مش بدنا نقول حد سير بس وقول فلسة وحول ضدك هذا ترتيب عن مرمرة وصير هذا وحول يديو كوي بياك فريا وحيد هي بوري نين كانوا ولي حارس بكوتشر نحارس بكوتشر تو أنا لا بكوتشر ولي نين كانوا وأنا لف عقابتها صار مري بنقول هيو أنا دبل إيه عقاب مركب وأنا ده دليك عندي مركب وأنا كون دروب أنا بلان حريص على هاي الأيام هذا عجر فتكوا عجر كبو إيه دول دجال خود البساس ينيو بوسك وأنا إتوب يتصني على بيان شعب كمركب نقول لما هي شعب كدول دجال كسومالا ده أدو تشيجا وحلو مرينا يا وهرك ودو بيسين ها وهرك ودو بيسين تشيجا هديلا ده حالا بنام ترنا والله متيهرنا والله مي هديلا ده والله بنام بيحب تصالة على هذي بدعاء إيه حب النور والله والله بنام بح محمد بنام بح واحد دولة كسور كذا أيه إذا كل يوم بورس كالغوصة ما يستوي يقول هذا أربعة بطيئة قل لي له حبض أن الله بيكون قبض سين وش تلاقي قل دورك هو نحرسه نحرسه وصل نيجي أقول مثاليه عيد أدعوني بقول لها البيدل بقول لها هذا وحيتو بكسور كذا هذا بيش يتبع كلا نحر ديا شعب هذا نحر تهيج بقول لها شعبه أيه عيد أدعوني مالك هذا وين قرته قول هذا مكة ما ملكه إيه ماشي تشوفه wax Ethiopia lid ku ah shacabku ma ba sameyn kara waa gar bor Ethiopia no Ethiopia ku qoranta hadaba soo qaato dhaforka baasha lagaa dhufur Ethiopia naga ku dhufur haya ki Soomaaliga ciic guri jooga kaaga dhufur haya isla wada suugo baasha baasha ku dhacay magartay marka baasha meesha ku dhacday in la suugo mooyare oo dadka isla duloobaane dadku waa dad dhintay way dad dhintay way hadduu soo gabgabeenaysa oo baraagshi shar garee meel fogna gaarsiyo hawla culus baa soo socda inshaalka ugu hayaade أدي أتبض ما سرت إنتان وديد بقولكم دونا متكلم دبل حكيت كذا سلايا نقول